fadlan soo booqo barta ciyaaraha, subscribe saar oo rukumo adigoo taabanaya gambaleelka si ay kuu soo gaaraan warar xiiso leh, sheekooyin fanni ah, iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta. Ku tixnow mar walba oo saaxiibkaaga ka dhigo channelka barta ciyaaraha. Spain waxaa maanta la ciyaari doonaa ilaa iyo 4 kulan oo live ah jira. Kateva waxay wajihi doontaa Real Sociedad 9:00 markay tahay saacadu, halka Real Valladolid ay wajihi doonto Atletico Madrid. Real Madridna Real Vallecano ay wajihi doontaa ciyaar ka dhici doonta garoonka Santiago Bernabeu, Eibar iyo Valencia. Waxaan si gaar ah u falanqeyn doonaa kulanka weyn ee Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Real Valladolid oo ka dhici doona garoonka Santiago Bernabeu. Kulankaas waxa uu ka mid yahay kulamada kooxda kubadda cagta ee Madrid ay doonayso inay ugu sii dagaalanto kaalmaha hore ee horyaalka Spain ee La Liga. Kooxda Santiago Solari oo hogaamiyo ayaa dhanka horyaalka maalmahan lagu arkayaa kaalmaha hore, waxaana kulankan garsooraya markaan fiirino ciyaartan waxaa garsooraya garsooraha reer Spain Ricardo de Burgos ayaa garsooraya, waana kulan muhiim ah. Kooxda kubadda cagta ee Madrid tababaraheeda Santiago Solari wuxuu doonayaa inuu qaar ka mid ah ciyaartoydiisa kulankan nasiyo, iyadoo kulamada qaar la tijaabin doono xiddigaha qaar sida Vasquez iyo Asensio inay weerarka ku wada bilaaban doonaan, Laurent iyo Caballosna qad ka dhexay kusoo bilaaban karaan. Difaacyada sidooda kusoo laabanayaan waa Marcelo, Ramos, Varane, Dani Carvajal, qadka dhexe Dani Caballos, Laurent, ciyaaryahan Modric, halka weerarkuna uu yahay Marco Asensio, Karim Benzema iyo sidoo kale xiddiga la yiraahdo Lucas Vasquez. Marka aan fiirino Madrid iyo staatikadeeda xilli ciyaareedkan ma xuma, laakiinse Madrid waxa ay ka dhimatay soo laabashada iyo weliba kulamadii hore inay badiso sababtoo ah qaab adag ay ku bilowdeen xilli ciyaareedkan. Waxaa ka dhaabacan hadda Nacho oo kulankan seegaya, Casemiro oo shaki la gelinayo, Moriano oo shaki ku jira, Sergio Reguilón oo shaki ku jira, iyo Gareth Bale oo isna dhaabacan 7.12% in la helay tahay. Gareth Bale ayaa dhaawac soo gaaray kulankii Champions League ee bartamihii toddobaadkii lasoo dhaafay. Ciyaaryahankan jimcadiina tobabar lama sameyn kooxda kubadda cagta ee Madrid, shaki weyn ayaa la gelinayaa, waxaana booskaasi ciyaari doona Marco Asensio. Toni Kroos ayaa la heli karaa kadib markii uu dhaawac dib ugu soo laabtay, balse wuxuu kusoo bilaaban karaa kursiga keedka. Marco Llorente ayaa la rajeynayaa inuu sii wato bandhigiisa oo kulankaas uu kusoo bilowdo si uu buuxiyo booska Casemiro. Dhanka kooxda Real Vallecano waxaa ka maqan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jordi Amat oo ganaaxan, Raul de Tamos oosna kulankan aan la heli doonin, ciyaaryahanka lagu magacaabo Gagal Kakuta oosna ganaaxan, Las oosna seegi doona. Jordi Amat ayaa ganaaxan kadib markii ciyaaryahankan kulamada ugu dambeeyay kooxdiisa uu kaarar badan oo jaalaha qaatay. Rikoorada iyo weliba sheekooyinka kulankan laga diiwaangeliyay ayaa ah Real Madrid ayaa badisay 13 kulan ee ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Real Vallecano ay la dheeshay tartamada oo dhan. Sidoo kale Real Madrid ayaa laga dhaliyay ugu yaraan 4 gool 3 kulan ee ugu dambeeyay gurigeeda ay ku wajahday Real Vallecano, waana way dhalisay 3 gool waa 4 gool ugu yaraan dhalinaysay 3 kulan ee ugu dambeeyay gurigeeda ay kula ciyaartay Real Vallecano tartamada oo dhan. Real Madrid ayaa hadda guuleysatay qaybta hore ee ciyaarta iyo full time kaba 5 kulan ee ugu dambeeyay gurigeeda ay ku wajahday kooxda kubadda cagta Real Vallecano tartamada oo dhan. Soo kale Real Madrid wax gool lagama dhalin 6 ka mid ah 8 kulan ee ugu dambeeyay horyaalka gurigeeda ay ku dheeshay La Liga. Real ayaa hadda ugu yaraan 2 gool dhalinaysay 8 ka mid ah 9 kulan ee ugu dambeeyay Real Vallecano ay la ciyaartay. Real Vallecano ayaa laga adkaaday 4 kulan ee ugu dambeeyay yana banaanka ay ku soo ciyaartay. Madrid waa guul dar la'aan 15 ka mid ah 16 kulan oo gurigeeda ay kula dheeshay kooxdan la yiraahdo Real Vallecano, ama bareejey galeysay ama way badinaysay horyaalka Spain ee La Liga. Soo kale Real Vallecano waxaa laga dhaliyay 2 gool ugu yaraan 5 ka mid ah 6 kulan oo La Liga iyana ay ku ciyaareen ama 6 ka mid ah horyaalka Spain ee La Liga kulamada ay dheeleen. Saadaasha laga dhiibtay kulankan ayaa noqotay in Real Madrid loo saadaaliyo 3 gool iyo gool inay ku badin doonto. Sababta ugu weyn waxay tahay xaalay Real Madrid guuldaradii ugu weyneed ayay garoonkeeda Santiago Bernabeu kala kulantay kooxda kubadda cagta CSK Moscow bartamihii toddobaadkii lasoo dhaafay. 3 gool ibar ayaa looga adkaaday. Guuldaradaas kadib waxay doonayaan inay jawaab degdeg ay ka bixiyaan oo taageerayaashooda ay ku qanciyaan in horyaalka Spain ee La Liga ay guul muhiima gaari karaan. Marka waxaa khubaradu kubadda cagta ay saadaaliyaan in 3 gool iyo gool
ريال مدريد أي كوبادين دونتا كولان كمانتا يوجهيان كوحدة كوبادة عكت ريا بولاكان فلن صوبوكو برتا عيارها سبسكرايب سار او ركومو أدقو تابانا يا جنباليلك سيكوسو غاران وررحي سالة شيكوين فنية يوليبا دعضوين كيو قدن بيي اي كوبادة عكتا كنت احنا ومروالبا او صاحبك اغا كديغو تشانالك برتعي.